بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن ونكسن إذي لهانتي باكوسو دوادا غوضو بادي نوارارك وقدور كرون رئيس الوزارة كوحيقين كدلك إيتو بيو غوم يدا محارادا وقو باغيين يهوبك قاعدتو دولادا فدرالك سوماليا وعيدا معو سوبكو دابو شاي قوبالك قدو يحيساد هالكاسي هيكاسو عصبوناتاي إيتو بيو دياردها دقالك هو استعماشي جبهاد OLF halkaasi oo dagaalay ku dhixmarayaan gobolka oromada galbeedkiisa maxaadan ogeyn oo ka soo cusboonaaday xukuumadda cusub ee uu soo wada reesal wasaaraha Roble xogayaan idinka hayna golaha amniga ee qaramada midoobay oo ka shiraya warbixin laga soo gudbiyay bangiyada Soomaaliya oo la xidhiidha inay kooxaha argagixisadu isticmaalaan iyo arrimo laga filayo askari ee saraakiil badan oo lagu laayay weerar ka dhacay duuleedka degmada Afko iyo intaas waa qodobadeena wararka ugu doorka roon haatan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Ku-xigeenka dalka Itoobiya Dhamane Mokanan ayaa ugu baaqay shacabka qoomiyadda Amhaaradu inay isubeeyaan oo iska celiyaan qoomiyadaha ku soo xadgudbaya isagoo ula jeeda qoomiyadda Binshaangulka hadalka ka soo yeeray Dhamane Mokanan oo ah Ra'iisul Wasaaraha Ku-xigeenka dalka Itoobiya kana soo jeeda qoomiyadda Amhaarada ayaa la yaab ku noqotay dunida oo dhan qoomiyadda Amhaarada ayaa looga italroonaday dagaalka ka socday in dhawaalaha deegaanka Binshaangul waxa uu neeyay culuus soo jeediyay Ra'iisul Wasaaraha Ku-xigeenka dalka Itoobiya isla markaasina ka soo jeeda qoomiyadda Amhaaradu isagoo ku eedeeyay inay hubeynayaan qoomiyadda Binshaangulka inta badan dawladda dhexe iyo maamulka Tigreega ayaa hawada isu marinayay hanjabaado waxaase hadda ku cusub in mas'uul darajadaasi leh uu ku baaqay in shacabku isubeeyaan Hooyo Maraytu Wacha ayaa si weyn u cambaareeyay arrintani haddaba wixii ka soo kordhay isha ayaad ku hayn doontaan bahda warreer media Jabhada OLF ee dalka Itoobiyana waxaa lagu bilaabay doqoymo dhanka cirka kadib markii ay ku soo biireen dagaalka ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ciidanka cirka ee Itoobiya iyo diyaaradaha dagaalka ee sida baan waxu duqeyaa ayaa ku soo biiray dagaalka ay kula jiraan ciidamada jabhada xoreynta Oromiye magaceeda loo soo gaabiyo OLF OLF waa jabhad hubaysan oo horraantii isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya garabkoodii ugu awoodda badnaa oo dowladda Abiy Axmed Heshiis la gaaray laakiin wax waliba waxay isbeddeleen kadib markii garabka nabadda diiday uu awood xad-dhaaf la soo baxay weerar isdaba joogana ku qaaday magaalooyinka gobolka Oromada ee ciidamada Itoobiya federaalku ay ku sugan yihiin dagaaladan oo marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanayay ayay jabhada Oromadu hadda bilowday inay isticmaasho baabuurta dagaalka dagaalo xoogan ayaana ka socda galbeedka iyo koonfurta Oromiya jabhada OLF oo muuqata halis cusub oo ku soo wajahan Itoobiya maalin walibana waxaa ku soo biiraya boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo cararay cadaadiska xukuumadda Abiye sidoo kalena OLF ayaa kaalmo military ka heshay TPLF iyo wadamo aan la shaacinin xaaladda Itoobiya ayaana u muuqata mid aan la saadaalin karin isla markaasina baaxa degaysa iyadoo ra'iisul wasaaraha Abiy Axmedna uu ku dhex wareersan yahay talada beesha caalamka iyo go'aamada diktatooriyadeed ee u qarsoon magaalada Garbaharayna waxaa la sheegayaa in laga dareemayo xiisad cusub kadib markii dawladda federaalku ay ciidamo hor la u daabushay gobolka Gedo halkaas oo ay isku hayaan maamulka Jubaland dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraad ah diyaaradda ku geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo kadib markii ay dib u soo cusboonaatay xiisada maamulka Jubaland ee ciidamada dawladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan ciidankani oo dhowr boqol ah ayaa diyaaradda looga qaaday magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inay ku biirayaan ciidankii horey ugu sugnaa Gedo isla markaasina ka amar qaadanayaan dawladda dhexe ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambeysay kadib markii uu dib u soo cusboonaaday xiisadda gobolka Gedo ee u dhaxaysa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka ayaa heshiiska gaaray arrimaha gobolka Gedo kadib markii ay magaalada Muqdisho ku kulmeen
iyadoo la filayay in dowladda federaalku ay ciidamadeeda ka soo daabusho gobolka Gedo sidii lagu heshiiyey. Laakiin taasi beddelkeedii waxaa soo cusboonaaday in ciidamo cusub diyaarada loogu daabulay gobolka Gedo, isla markaasina xiisad hor leh dowladda federaalku ay ka abuurayso. Dhinaca kalena, wararka laga helay degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellooyinka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka soo baxay tuulo hoos yimaada deegaanka Basre oo kala qaybiya Balcad iyo Afgooye. Dhanka kalena, wararka laga helay Balcad iyo Afgooye ee gobollada Dhanka kalena wararka laga helay degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellooyinka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo baxeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Basre oo kala qaybiya Balcad iyo Afgooye. Deegaankani oo ay dhowaan galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka baxeen, waxayna dib ugu laabteen Shabeellada Hoose halka ay dib uga qabsadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalameen deegaanka Basra, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawaca fara badan. Dhanka iyo Muqdishona, warar cusub ayaa ka soo baxaya dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda wada tashiyo looga arrinsanayo soo saarista liiska golaha wasiirada ka mid noqonaya xukuumadda waqtigeedu gabaabsiga yahay ee ra-iisul wasaare Roble. Labo qodob ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay in dib u dhac ku yimid magacaabista golaha xukuumadda. Mida koobaad ayaana lagu sheegay in layswaafajin la'yahay liisas kala duwan oo ay soo kala gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Mursal iyo Muuday, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, halka qodobka kalena uu yahay barnaamijka xukuumadda cusub ee Finland Soomaaliya ay doonayso in baarlamaanku ansixiyo in loogu dhigo 8 bilood, halka guddoonka baarlamaankuna uu diidan yahay amuurtaasi. Guddoomiye Mursal ayaa qaba inta labadaasi u ekaanayso muddo kororsi, waxayna khilaafaysaa heshiiskii siyaasadeed ee laga gaadhay xilliga la qabanayo doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku canaantay Villa Soomaaliya in qorshahaasi horey looga howlgeliyay aqalka hoose, balse uu fashilmay kadib markii Villa Soomaaliya ay ka baaqsatay soo bandhigidiisa. Golaha Ammaankuna waxa uu shir degdeg maanta ka yeelanayaa warbixin laga soo gudbiyey Soomaaliya oo lagu eedeeyey bangiyada maxalliga ah inay si toos ah ula macaamilaan kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 15 Oktoobar 2020 waxa uu qorsheynayaa shirka aasaasiga kaasi oo ay ka yeelanayaan warbixin laga soo gudbiyey Soomaaliya. Warbixinta ayay diyaariyeen 6 khubaraa fadhigooduna yahay caasimadda Kenya ee Nairobi, waajibaadkooduna waa hadaba galka dhacdooyinka dalka ayaa ku saabsan ku dhex milanka Al-Shabaab ee nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Wadamada xubinta ka ah Golaha Ammaanka oo ay hay-adaha ugu sarreysa Jamciyadda Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kulankooda kadib qoraal ku caddeeyaan mowqifkooda. Wargeyska New York Times ayaa faafiyey nuqul ka mid a warbixintaasi, waxa uuna daaha ka rogay in Maleeshiyaadku ay heshay tab cusub oo $1 milyan oo Maraykanka lacagta Maraykanka ay kaga sameeyeen gudaha Soomaaliya. Askar iyo saraakiil fara badanna waxaa lagu leeyay duleedka degmada Afgooye habeennimadii xalay ahayd. Inta la xaqiijiyey 12 sarkaal iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maqribnimadii xalay lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankaasi ayaa ka baxay degmada Afgooye, waxayna u gurmanayeen ciidamo kale oo ka baxay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose oo jidka loo galay. Hase yeeshee, markii ay ka baxeen Afgooye oo ay marayaan deegaanka lagu magacaabo Doolka ayaa iyagana jidka loo galay, waxaana laga gubay inta badan gaadiidkii ay wateen. Gaashaanle Cabdulle Cali Mire oo ahaa taliyihii ururka 54 guddada 7-aad ee qaybtii 6-aad ee ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayay ciidankaasi la weeraray, iyo saraakiil kale ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay halkaasi. Khasaaraha ugu badan ciidankaasi waxa uu ka soo gaaray qoriga loo yaqaano Sabanka, kaasi oo gaadiidka ay wateen lala beegsaday iyagoo aan iska jiraynin, isla markaasina gaadiidkoodii saaran, waxaana intaasi ka dambeeyay waxaa ka qarxay halkaasi dagaal culus.
saraakiisha hogaaminayay ciidamada kale ee gurmadka ugu tagay ciidanka la weeraray isla markaasina khasaaraha badan uu soo gaadhay ayaa sheegaya in dagaalamayaashii weerarka fuliyay al-shabaab intooda badan goobtaasi lagu dilay guud ahaanba intaas ayaan ku soo afmaraynaa warkeenna aad kala socoteen warreer miidiya ku mahadsan idin la socodkiina laygtiyo sheertanaha naga hilmaamina mahadsan idin